Delewada higaadiyo deelayda maansada niman dooxi karino gondadegi aqoonba araarta duudkiyo ereyada ku daalo dajin waayo maansadu halkay doow u leedee suugaantan daabacan barta aan u doorbiday aan ku deliishee maqashii durbaanada dhagaha aragtida ku daawo nabar dayma daymood niyaddana u sii daa dabcigana ka raarici nin kastoo la doortoo darajiyo xil qaadow maayarkeennii sharfanaaba halkan inoo fadhiya nin kastoo la doortoo darajiyo xil qaadow nin kastoo la doortoo dusha maamul saarow nin kastoo la doortoo masab loogu deeqow dalka fiiri aasha dacallada ka jeedaal kolba dacal ka faallee dadnimona ku saameel gobonnimaha daaqee daacadnimo ku heense bulshakeeda taag daran ka yaboohi darajaad danyaraha miskiinkiiyo dulmanaha isweydii isagaa ku doortee wax loogu dawgalay dulucdeeda weedhaa waxaan uga dan leeyahay rajadii fihaysiyaha ku digan agoomaha ragga kiisa diidiyaha dulmari nin goolmoon marka aad dareentana ha u dirin qof liitiya waa intuu u daran yee ninti biray ha weydiin dulucdeeda weedhaa waxaan uga dan leeyahay yay aqoontu kaa didin demnayaanay kaa odhan ayadaha daliilkiiyayaan diintu kaa lumin dawa male xumaantu iyo xaqayaan lagaa duwin malaa'igta duushaa dembiyaanay kaa qorin aakhiraa dambayseeyaan ilku kuu dumin rabbi daa'in weeyeyuu naarta kuu dirin dabka iyo cadaabtuna hilbahaagayay duban mar labaad duruustaa waxaan kuugu darayaa dunuubaha dhibkood iyo ka baqdaynta aakhiro dadku waari maayee dembi culus ka dheerow dallad weeye noloshiyo haddanaysan keliga dermadaad ku jiiftiyo degmayaan lagu tirin iimaanku daankiiyo yuu doolarkaa gelin garashada damiirka iyo damcaddaadu yay dhiman darajada xilqaamka iyo dushu yaanay kaa madhan dalawada xusuustana sharaf baa ka darartee bulsho weyntan daayacan noqo ruuxu daacada dulucdeeda weedhaa waxaan uga dan leeyahay dusha biraha calanka iyo maryaha duudka kuu sudhan bal dareenka weydii ereyada ku daabacan waxay daaran yihiin iyo miisaanka dabayaal war hadduu dux leeyahay waxaan taa ku sii daray yaan kaynta duur kale dogob shidan la taabsiin yaan geelan daaq tegay lagu odhan dugaag raac dulinkii iyo qaniinkana lagu daawanaylaha afartaa intaan degay nuxurmoogu daadegay dadku wayga filayee ma ka qaaday daahi dabcin maayo maansada jeeroon dul saaree afartaa ka sii daran daran doorri mow dhigay nin kastoo la doortoo darajiyo xil qaadow nin kastoo la doortoo dusha maamul saarow dadnimaa xalkeentee noqo wiilu daacada ciidamadan difaacee dalka hooye awgii dibadaha u hoydee duur joogta u heshaday dadnimaa xalkeentee noqo wiilu daacada dibjirkiiyo dhallaankiiyo kuwa dooxa jiife diilalyada habeenkiiyo dhaxandayra dhaafkiiyo dabaylaha xagaagiyo kolbadaad ku sigaya duufaan ku dhagatiray dadnimaa xalkeentee noqo wiilu daacada naafadan dayaantee ku siqaysa dabadee dadka gaadhi weydee madficii daraatiya kaaruhu dul maray ee hubka dulunduleeyiyo dabalaabku laaye aakayga diirani ka dhantaalay duubiga badhna daayinkoodii dadkan waana uga dhigay dadnimaa xalkeentee noqo wiilu daacada da'yartiiyo agoomahan aabbahood la duugay iyagoon dareen qabin lagu daray xabaalaha dadnimaa xalkeentee noqo wiilu daacada umulahan difaadkiiyo dihashada la fooshee digta dhexe habeenkii dusha dhiila saaree dalandoolka oonkiiyo surmi loogu dawgalay dadnimaa xalkeentee noqo wiilu daacada dabadhoonka geelee doobiga xambaariyo xayawaanka duurka iska daaqa aygiyo xoolaha dalkeennee dibigiiyo horweyntale xayawaanka waxaan usoo qabsaday mas-uulku mas-uulun kamaaha dadka macaa xayawaanka waa ka mas-uul waxa weeyaan xayawaanka duurka iska daaqa ayga iyo xoolaha dalkeenee dibig iyo horweyntale dulucdeeda weedhaa waxaan uga dan leeyahay ha lagu duceeyee noqo wiilka daacada shilimadan dilaalkiiyo dabakaayelaydiyo biyoolaha dameerkiyo dharka doobigiisiyo dufanleyda subagiyo talxuuxda dubatiyo digirleyda wadhatada laga guray dugsiiyo
لغو دعيه نقويل كداعدا شلي مدن دن ليديو بسكي دوكان كيو فرمسيق دوديو نالك دار الليل كيو ديكسيلا هوديل كيو دوارلوب كعيرتي دوار كيو كوالو دك دكاي كبحيا لغو دعيه سمدون ما نقويلي كداعدا ديبنا روح كويا لولا يلا دبول يسرل لغو دكيو دلك لغو إلاوية دنبي روني يبين الله نقدر داريه وحان داين كين يرزيقون هلا جود عيان نقول كذا عدا عشور هدل كينة دارها الله شرحية دكتي يوم مدار كي يسكارسين تدبي دي الله قرين طريق يدا ورهدو دحلة يهاي دلوع ده ورد أو حنو قدن ليها تنبيو كرا عينه وشقيت دوينه أفرتين تان تجي نحر موجود ده تجي تدكوا يقفل أيام كقاد إداهي تبعين ما يوم أنصت شارون دول صار أفرقة دردارنا يجنا كصدرو إريدة هل دور كله وحبيان كدالين هذا اللي قد يقنين يطلن ديراني قهو دبلوماسي قي قو واحد ما انت دونتا عدلي با واحد قيدت كانوا حق سوريا هلا حاكين دا عدا دبلوماسي قي قو واحد ما انت دونتا لا لوش كان داه فري وحي لقو دوين لا دبلوماسي قي قو واحد ما انت دونتا ادي قون تقال هيدين مسكح داد كدقي ليد حد كبضي بضايا عن دبلوماسي يقول واحد ما أنت دونتا معدني يو واحد ذهب كده بعلم بورها دتك أنو قارني مسكح لي درين كات كجدو حليدين دبلوماسي يقول واحد ما أنت دونتا تلهم بدوينه ده واحد دول كهوسنول مسكح لي درين كي ما فعلوا قد ديلا أما الله قد دين لا عدا وقعد الطلا يه مركي أي دول يهوس واحد دي ده وين سمت درم كساق قبي دبلوماسي يقول وحبيان الداليني وحنديل كجبحي أما هذا الكسود ذي طبك يجبحاييو وحن قبض درينو تيجان نديني وحد دور شيئا تلضا ايضان طابعا ودردارا شرف له دوانو بحيو كدقا يحمه وحن ولدن ليهي نين كستود دمير لو ديوان كايقلي او هايقا سيدين طقن كان امان عرين وايو كمدقى سبا